assalaamu calaikum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan i kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan ciid mubaara ciid mubaarak ayaan caawa leenahay caawa waxaan soo soonnay taariikh sodon acmaasha ilaahay ha naga aqbale wax dad kalena waxay soobeen taarikh labaatan iyo sagaal waxaan rajeynaynaa in beri ay noqon doonto geeska africa muslimiinta oo dhan iyo muslimiinta dhammaan meel kasto dunida ay ku joogaan inay ciidi doonaan si wanaagsanna waxaan leenahay ciidulmubaarak caa waxaan ka hadlaynaa wararkeenna oo u badan dhinaca iyo ciidda e madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan wuuuswuxuu ugu hambeliyey ciid mubaarak in ay nabad ku ciidaan ilahay acmaasha ka aqbalo acmaashana halkeedii laga sii wado ay ku ekeyn soonka mar kastaba ilaahay la caabudo madaxweyneyaashii hore e sheekh shariif iyo xasan sheekh maxmuudna way hambalyeeyeen waxaa kale oo la sheegahayaa inuu muuse biixi madaxweynaha somalilan isagana uu maanta cafis u fidiyey dad saddex boqol iyo lixdan qof ah uu cafis u fidiyey dadkaas waxaa la sheegay saaka inuu ku jiro rijaalkii weynaay cabdimalig muuse coldoon

marka cid wanaagsan ku laca nta baqeyr meel walbaa joogtaan marka labaad waxaa laleeyahay isheek muuse bixi cabdi saddex boqol io lixdan qofood oo sii daayay waa dad ku eedeysan dembiyada fudfudud wararka qaarna way ishilaafsan yihiin qaar waxay leeyihiin cabdimaalig muuse coldoon oo ku jiraa qaarna waxay leeyihiin kuma jiro dadka dembiyada fudfudud waaye marka cabdimaalig muuse coldoon dembi weyn oo gala anaga ma ogin ninkaas miskiinkana meeshuu kuxanaban yahay

soonka soo dhamaysa wadadabashaadh ninkaas kusoo darbanl muso e, nin ilayaqaa hadi anikaas arakalbaiia e, waaasoo soonay e, an inag dadkal bada a jiraba e, sodonkii ayaan soo dhamaysanay caawa sodonkii waansoo e, jara caaw sodon y ko bay inoo noqonaysa ciiddii waxaan sugaynaa in beri ay ciid ay noqoto e, geeska ee africa o dhan wixii muslimaho ku nool ay waday ciidi doonaan iyo e, muslimiito dhan dhamaanteedba dadna sagaal iyo waxay soo san labaatan eberri ka waran ciid miya inkaastoo culimadeeni waaweyneed caawa insa hadana sugaynin waxyae kadib ay hadli doonaan ulaamahadu n sida wararka ay soo gaarayaan wararta berri ka hadal ma lahan waa ciid inta badan sacuudigana hadda way isdiyaarinayaan galabtaydi hore bilaabeen inay fiiriyaan iyo bishii marka wararka waay iska soo daba dhacayaan laakiin hadda africa iyo meelahan soomaaliya yo meel laga sheegay hadda bishii ma jirto ilaa hadda waana lagu maqan yahay ugu dambeynna saddex saacadood saddex saac meesha lagu gaaro warcadaa la heli doonaa n haddii aan ka gudubno n sida warkaas n warar kale soomaliya naga soo gaara waxay sheegaan maxaa abdallah farmaajo in uu yidhaahday nciidamada soomaaliyeed iyoiyo hay-adaha dowladda dhamaantood mushaaraadkod qaadin jireen dowladda federaalk soomaaliyana aad iyo aadaan ugusoo dadaalay shanti sane aa u shaqeynahay marka inuu meeshaskucomban gareley halyo awaalgudo madaxtinimada halasiy eg tahay marka soomaaliyan isbahaysi cusubaa ka bilawday isbahaysigaasna waxaawaaye sheek shariif sheekh axmed inkastoooleeyaay qaar dadka qaar ay sheega in weli kuli jiro dhanka kaleeto n waxaal leeyahay nxasan cali kheyre iyo ninka la yirahd isagana iyo farmaajo isku dhinacay noqdeen marka ugu dambeyn adiga sida xasan cali kheyre iyo sheekh sharief iyo farmaajo isku dhinac noqday inta kalena isku dhinacy noqde marka beryahan waxaa la isku weeraraya baraha bulshada waxaana aada loo weeraraya nimanka la yirahdo xasan cali kheyre iyo sheekh sharif oo laleeyahay farmaajo hoos ku wataan marka nsiyaasadda soomaaliya soo kulaatay marba marka ka dambeyso waxaa laleeyahay ssheekh sharief iyo xasan sheekh sheekh sharief iyo xasan cali kheyre iyo farmaajo o dhinac a cabdiraxmaan cabdishakuur iyo xasan sheekh iyo cabdikrein guuleed iyo rag kale ayagana dhinaca ayay halkaas a baasho maraysaa soomaaliyana madaxtinimadda si jijidays maraysaa marka mahadow arrimo fara badana somaaliya kasoo baxaay maxay kula tahay ad naftika hadda su-aal kugu soo celiyo isbahaysiga sheekh sharief iyo xasan sheek sheekh sharief iyo xasan cali kheyre iyo ninka la yihaahdo farmaajo maxay kula tahay ورطارن تاس لما هو ولي لما حقه جنن اي رقا سلا لكن اسك حل حل انبا إلا السنة كل واد بين السعوتين سدح عن سلجران لكن وحان قياسها يا هدي أي سحلو فيستان صدح بوضع nin ayaga kamid a umbaa madaxweynaha kusoo bixi doona soomaaliya waxaan ognahay hadda baarlamaanka la doorto inay xisbiga himilo qaran eesheekh sharif uu guddoomiyaha ka yahay inay aada xoog ugu leeyihiin iyo nabadiya nolo labaad ay xoog badan yihiin marka waxan dhii karnaa hadday raggaas ay xulufa iska dhi garab ays siiyaan kulley nin ayaga kamid a umbaa usoo bixi doona nin uu noqdaba oo taas kasoo bixi doona

marka ogu horeysa ina madaxweynahaba e arrintiis alaansixin doono horena ay laga doolan doono maalma ay gaaban kusoo dhameeyaan marka nin unbaa guuleysan doona ade guushu laba nin kama wada qosiysay nin unbaa meeshaas farxad ka qaada kursiga kudul boodboodibaan qiyaasaya okay mahad waxay og tahay n lix iyo tobankii xildhibaan iyo garbaare iyo lixiyo tobankii kale oo eegn ceelwaaq in laga gudbi doono oo guddoomiyaha baarlamaanka uo dib u dhigay arintaas dibna oo isheeg madaxweynaha mar kale doort kabacdi laga hadli doono saas ma ogtaha

in bada aan ognay hade iuu yahay nin iska madax adag wax kastana iska maroojisto loona samro laakiin tan waa looga samri waayo waa lala qabsaday markuu dhina wakadoorta dhinaa laga soo doortay marka arintii way ku adkaatay marka hore wuuu rabay su yeeli jiray awel horey wasa isuucaanishuba jiray xildhibaanada hadda soo galay ee uu kala caydhin jiray kuwatou meesha uun minxiis usamay jir kale inu kadhigto lakiin arintii waa laga diida way ku adkaatay haddana guddoomiyaha cusub

qolooyinka mucaaradka oo axmedob ugu horreeya yo danina ayagana lixy toban ku waayeen marka labadaba culaysa ku tahay mislada haa rag baa cod badanoo meesha ay ka heli lahaayeen oo ay ku guuleysan lahayn hal codaa layskaga guuleystaay lixiyo toban xildhibaan wax yarmaaho ninbaa laga yaaba lixiyo tobanka xildhibaan inuu toban uu heli lahaa cod kuna lix u heli lahaa ama uu heli lahaaba kuna sideed kuna sagaal marka koley meesha cod badan unba yaa ku khasaari doona lakinse dhibma lah waa laga gudbay intaa hada joogtacodeyn okay mahad colaad wax badana soomaaliya aad arrimaheeda la socotay in kastoo a soomaliya waayahan adan tegin n waxaa i sheegen siyaasada soomaaliyana wwaa la socotaa woo falanqaysaa n waxaan kaa rabaa siyaasiyeentii labada siyaasi ugu macquulsan oo soomaaliya is leedahay xil ayay qaban karaan ama hal siyaasi ama laba siyaasi intaa is leeda adag macquul waayo hadday xil qabtaan waddanka soomaliyana waxbay ku hoggaamin doonaan horumar ayna waddanka gaarhsiin doonaan iyois leedahay hal iyo labo horte madaxweynaha hadda jo maxamed cabdullaahi farmaajo haddii laga tago e nin jeclaysi ama qabyaalad laga wareego ama haddii kale grubis iyo dad oo econtaracti meel ka qaadan jira lacagay cunahayeen waayay waxaaso dhan haddii bannaanka layska dhigo waxaan dhihi lahaa asaga in laga dhiga gacanta midig haddii asaga la waayo oy dhici weydo waxaan ka dhigi lahaa xasan cali khayre oo nin intuu xilka u hayay xil shaqo aad u wanaagsan o fiican soo qabtay haddana maamuladii marki mucaarad ay qaylyahayeena xogow is asturay oodariy wax xumawl codkiisasg ma ummadanaa wax dhiba u geysanin kuley ninka waxaan leahay mas-uuliyada wadanka waa loo dhiibi araa o wadebigalma garanano intaa hadii la waayo oy ragga kale iskusoo hahaan رجع كله وحنا كقاضلنا شيخ شريف شخص شريف أم بندى لا أم أم بندى لا متقاطع لكن حسن شيخ محمود يو عبد الرحمن عبد الشكور يو نمان كاس أيوة إجدا وركوا ذا يو شيء إنه حاوي بين وحبه اللي نبي أوكي ما دعولاد إن حاليا هاي فرماج جي غير نفط كذا إن قبض فلا بدن وطن إن وطن كأنت حلك هايين إنك سدولد والبقي ساسوك هاي إن حس شق أرسل سدولد هاي

waxaa qofku uu qabtay ee uu taray iyo waxa uu haleeyey markii lays barber dhigo waxa ay qabteen baa aada oga wanaagsan kolley qof kasta oo bila-aadino shaqsi adduunka dushiisa jooga khalid wuu geliy wuuna gafaahaya waxuna wuu samaynhayaa magafe waa alle laakiinse haddii la fiiriyo waxqabadka iyo waxay haleeyeen waxqabadkooda aada iyo aada u badan haddii wax saa u weyno hadda dhibaato ay geysteeno qalbi dhagax dhiibitaankiis maanta oo lagu dacaadeyn karohada ceeb looga digi karo o weyn masii jirto nimankala weerna siyaasiyiin waay ayaga dhibka wado wasow maacba lag asaabawymasi taagno laakiins arinta gu weyn hada lagu dacaadywain wadanka laga dhii nin somaala mui wadan kale ka dagaalama colaay loo gacan geliy intaas o ceeb looga dhiga laakin waxa ay qabteenba waxaaso dhan kasii weyn nimanka wadanka way dhiseen int ay joogeen

nairobi dhexou ku jiri jira meesha ku rafaadsaawaa waa la furay oo dadku ayagoo si toosabay dharagtbay waay muqdisho oga taga nairobina ugu degaan waxyaal fara badan bay hadda saa qiyaasa nimana sameeyeen wadanka xog orbay sumcadiissoo qaadeen badi soomaaliya inkastoo sxasan sheekh maxamuud uu dacwadeeda uu marki ug horreyy fasti u gudbiyey badiina guulbay kasoo heyeen loo yar fiicanbay uqabteen o loo dooday badiina kenya oo aan